ciidamada BSF ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda magaalada Boosaaso gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi. War saxaafadeed ka soo baxay ciidamada sida gaarka u tobaran ee BSF loo yaqaan ayaa waxa ay war ka soo saareen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. War saxaafadeedka ayaa waxa ay sheegeen in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu ahaa mid ay u wada sameen yihiin dhammaan dadka rakaabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Puntland kuwa ka degay iyo sidoo kale kuwa ka dhoofay. Laakiin waxaa la sheegay in saddexdii sano ee ugu dambeeyay uu noqday xero ciidan si weyn arrintaas ay uga soo horjeedaan ciidanka BSF. ciidamada BSF ayaa waxa ay sheegeen in garoonka diyaaradaha loo diiday saraakiishooda kuwa ka dhoofaya sidoo kale kuwa imaanaya waxaana arrintaas ay nasiib xumo ku tilmaameen maamulka garoonka gacanta ku haya. saraakiisha BSF warbixinta ay soo saareen waxay sidoo kale ku sheegeen in askari ka tirsan ciidanka BSF loo yaqaano la doonayo imaanta laga qaado garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso hase yeeshee soo horistaag ay ku sameeyeen maamulka garoonka diyaaradaha waxaana ay sheegeen in askarigan uu qabay dhaawac baxnaana loogu raadinayay meel ka baxsan magaalada Boosaaso. nasiib darro ayay ku tilmaameen askarigan oo la geliyay khatar naftiisa sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay ciidamada BSF ee saldhigoodu yahay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale buulareyda Galgala. war saxaafadeedka ayaa sidoo kale degnin adag waxaa loogu jeediyay dhammaan maamulka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale shirkadaha isticmaala. BSF waxay u degnin adag u jeedisay dadka degan hareeraha garoonka iyo sidoo kale dadka ku nool ama dadka ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. dhammaan waxaa loogu baaqay inay iska fogaadaan garoonka diyaaradaha ilaa gacanta shacabka loogu soo celinayo garoonka diyaaradaha. sidoo kale waxay degnin adag u jeedeen shirkadaha isticmaala garoonka diyaaradaha waxaana ay sheegeen inaysan jirin diyaarad ka diigi karta magaalada Boosaaso ee garoonka diyaaradaha iyadoo xal rasmi arrintan laga gaarin. arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo toddobaadkan ay xiisad adag ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso islamarkaana u dhexaysa ciidamada BSF iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland. saraakiisha ciidamada BSF ayaa soo saaray war saxaafadeedka maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 11/09/2024 waxaana uu noqonayaa war saxaafadeed si adkeynaysa xaalada adag ee ka taagan magaalada Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi. toddobaadkan garoonka diyaaradaha magaaladaas waxaa laga afduubay injineer Cabdirashiid Yaasiin oo ah injineerkii dhisay ama wax ka wada dhismaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi. qardho sidoo kale mas-uul ayaa laga afduubay. haddaba wixii warar ay ku soo kordhay xaalada Boosaaso halkan ayaad ka daawan doontaan. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.